أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند حق أساسي مدهوين حسن شيخ محمود ومر كالدقنين كسو ساري الرمها عيدة مدى إسلام مركاسين فرين عد صدري مدهويني هوري صوماليا مدني حسن شيخ محمود ورمي ورياشا أيام مر كالكا هدلي حالة دا سياسة دا دالكا غارهان مرون كدورو شوي كي الرمها عيدة مدى حسن شيخ محمود أيا شيغا إن أي مرر بدن كو العليين دقنين تكو آدن إن آلا سياسة دين عيدة مدى بالسلة أركي وحيد عاي سيدا وهذا الكون لغي سيدا وكالا مشرح مدهوين حسن شيخ محمود ايا سيدا وكالا اوغو باقي عيدا مدى انا اسكا ديدان وحكاستا او كهر ايمان ايا دستور كدلكا انيقو دور جيروان كديغي ان لا سياسة دي عيدا مدى وانا عركتين وحيد عاي وحانا كوما حدسان عيدا مدى ديدي ان لو اديك سيدا وح عان تستور كأنقلين وحان اوغو باقي عيدا مدى انا اسكا ديدان وحكاستا او كهر ايمان ايا دستور كدلكا مدهوينيه هوري اي صوماليا حسن شيخ محمود ايا سيدا سيري waxa kale oo intaas ku sii daray in muhiim ay tahay in wax waliba lagu dhameeyo miiska wada hadalka isla markaasina laga wada tashado ayaha dalka iyo badbaadintiisa hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kuwa kale oo ka hor yimid muddo kordhinta labada sano ah ee loo sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigoo habeen horan qudbad halkaas ka jeediyay waxa uu sheegay inuu sabdiga la kulmi doono warar ayaa sheegaya in xilka loogu xayoobin doono Roble hasa ahaatee lama oga wixii dhici doono dhinaca kale adeerka ra'iisul wasaare Roble Cabdi Qaydiid oo digniin culus u diray gudoonka baarlamaanka xilli uu socdo qorshe ka dhan ah Roble senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo go'aanadii ka soo baxay madaxweynayaasha heer shabeelle galmudug iyo ra'iisul wasaare Roble oo ahaa in ka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay isla markaasina aan la aqbali doonin muddo kordhin senator Qaydiid ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyay go'aanadii ay muddo kororsiga ku diideen madaxweynayaasha galmudug Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed oo markii hore si weyn u taageersanaa qorshaha madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waxa uu ka digay in baarlamaanka uu qaado tallaabo kale dalka u horseedaya qalalaase hor leh xilli ay soo baxayaan in kulanka golaha ee maalinta sabdiga ahi qabsoomaya la keenayo mooshin xilka looga tuurayo ra'iisul wasaare Roble waxa uu yiri waxaan ugu digayaa gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada inaysan ku dhaqaaqin wax carqaladeynaya doorashada haddii arrintaasi imaatana cawaaqibka ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyaga qaadaya arrintii ay qaadeen 12ka Abriil ee ahayd kordhinta labada sano ahi waxa dadna u dhintay dadna u dhaawacmay dadna u barakaceen waad aragteen ayuu yiri inkastoo uusan Cabdi Qaydiid si rasmi ah u sheegin waxa uu ka digayo inay tahay xilka qaadista la hadalhayo iyo in baarlamaanka uu ku sameeyo ra'iisul wasaare Roble maalinta sabdida ahi haddana waxa la rumaysan yahay in ujeedka hadalkiisa uu yahay in baarlamaanka uusan isku dayin inay xilka ka qaadaan ra'iisul wasaare Roble Cabdi Qaydiid ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu dhawaan qaaday tallaabo uu muddo kordhin ugu sameeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo taasoo ay ka dhalatay inay magaalada Muqdisho marti geliso dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakacaad culus waxa uu ka digay baarlamaanka Soomaaliya uu qaato go'aan aan laga fiirsan wuxuuna tilmaamay wixii ka dhashay qaadi doonaan mas'uuliyadeeda madaxda ka dambeyso qorshaha uu wada baarlamaanka ayuu yiri Cabdi Qaydiid ayaa ugu dambeyntii sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dawladda wuxuuna ka digay in dalka mar kale loo horseedo dagaal sokeeye iyo barakac Cabdi Qaydiid ayaa la rumaysan yahay inuu aad ugu dhow yahay ra'iisul wasaare Roble oo ay isku heeb yihiin sidoo kalena wuxuu ka mid yahay shaqsiyaadkii ka shaqeeyay in Roble uu ka hor yimaado muddo kordhinta isla markaasina uu dalka u horseedo doorasho xor iyo xalaal ahay sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila ku dhow gudoomiyaha baarlamaanka kulankaasi oo uu dalbaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayaa waxaa loo qorsheynayaa in xilka looga qaado ra'iisul wasaare Roble hase ahaatee gadaal dambe ayaa waxaa la leeyahay gudoomiye mursal waa uu beeniyey xogtan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagu isla wadaagaya qorshaha uu gudoomiyaha horkeeni doono xildhibaanada si mawjad cusub uu dalka u galo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah musharaxiin culculus oo xalay kulmay isla markaasina u tagay xasan sheekh maxamuud musharaxiinta xasan cali khayre abduqadir cusable cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mustafa dhuxulow ayaa kulan ku yeeshay hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud kulankani ayaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo tallaabooyinka xiga ee ay tahay in laga qaado sidii loo hirgelin lahaa doorasho labada ogol yahay musharaxiinta ayaa la filayaa in kulamo kale ay yeeshaan maalmaha soo socda isla
markaasina warmurtiyadii ay soo saaraan si kastaba ha ahaatee musharaxiintani waxa weheliyay xildhibaano kale waxayna ugu tageen halkaasi in ay isxog wareystaan maadaama axaddii la weeraray xasan sheekh maxamuud isla markaasina uu sheegay inuu ka badbaaday dhinaca kale xildhibaan mahad salaad ujeedka farmaajo wuxuu ahaa ee dhex siyaasadeed xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ayaa ka falceliyay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo isagoo ku soo koobay ilaa shan qodob mahad salaad ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha uusan khudbaddiisa ku soo hadal qaadin dhibaatada ka taagan magaalada muqdisho iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka socda sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ujeedka farmaajo uu ahaa iidhe siyaasadeed oo uu waqtiga ku iibsanayo sida uu hadalka u dhigay xildhibaan mahad salaad ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada mucaaradka ahi inay heegan ku sii jiraan inta laga hubinayo doorashooyin madax bannaan kows oo mahadal qaadin ku darsigii xaaraanta ahaa iyo xukun boobkii uu ku kacay 12-kii abriil ee muddo kordhinta labo kama garaabin umana tacsiyaynin shacabkii dhiiggooda uu daadiyey guryahoodana uu ka barakiciyey saddex wuxuu iska indha tirayaa fidnada uu ka dhex abuuray ciidamada qalabka sida isagoo kala qaybiyey kadibna qoryo isugu dhiibay mana jiro maanta askari kala aaminaya iyo sargaal laga amar qaadanayo qof walbana wuxuu miciin biday qorigiisa iyo qabiilkiisa afar sidoo kale ma sheegin sida xal looga heli karo ismariwaaga siyaasadeed ee maanta taagan kumana baaqin wadatashi iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dalka lagu samata bixinayo shan isku soo wada duubo ujeedka farmaajo wuxuu ahaa iidhe siyaasadeed uu waqtiga ku iibsanayo si uu u diyaar garoobo isla markaasina isaga yareeyo cadaadiska ciidan ee dul saaran iyo goodiska beesha caalamka ku hayaan ayuu yidhi dhinaca kale rooble oo shir shaki abuuray la qaatay hoggaanka laamaha amniga dalka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan amniga dalka gaar ahaan caasimadda oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliyayaasha ciidamada isagoo ku booriyey in la xoojiyo amniga waxaana halkaasi ka mid ah taliye xijaar sidoo kale taliyihii harmacad ee booskiisa daqjan lagu wareejiyey kana soo goostay markii hore al-shabaab faahfaahino badan lagama hayo waxa sida hoose looga hadlay shirkaasi hase yeeshee amniga in la adkeeyo ayaanu xurko u ahaa farxaan qaroole odawaa raagay wasiir xundubey cumar finish taliye xijaar iyo wasiire ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa halkaasi ku xaadiray waxa uu shirkani ku soo beegmayaa xilli la hadal hayo in ra-iisul wasaare rooble uu weyn karo xilka maalinta sabdida ahi oo baarlamaanka ay ballansan yihiin sidoo kale waxa uu kulanka ku soo aadayaa iyadoo la leeyahay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda ku dhabar jibinayso askarta mucaaradka ahi ee dhufaysyada ka samaystay caasimadda magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho waa washwash sidoo kale maalinta sabdiga ahi ayaana la ogeyn waxa baarlamaanka federaalka soomaaliya ka dhici doono dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka